wasiire ka tirsan dowlada federaalk ee wadanka soomaaliya ayaa baaq nabadeed waxa ay u direen kooxaha baryahanba ku dagaalamayay magaalada beledweyne iyagoo ugu baaqay in xabadda si deg deg ah loo joojiyo saynab maxamed aadan oo muqdisho joogta ayaa faahfaahineysa warkan xilli maalmihii dambe beelo walaalaha uu dagaal ku dhexmarayay degmada beledweyne ee gobolka hiiraan ayaa waxaa dagaaladaasi ka hadlay wasiiro katirsan xukuumadda soomaaliya iyagoona sheegay in ay tahay wax laga xumaado in dagaal baledweyne uu marwalba ka dhaco wasiirka bedroolka iyo macdinta xukuumada soomaaliya maxamed mukhtaar iyo wasiirka dhallinyarada iyo isboortiga maxamed cabdulaahi xasan nuux ayaa baaq u jeediyey walaalaha dagaalka uu ku dhexmarayo magaalada baledweyne runtii anigoo ku hadlaya dhamaan mas-uuliyiinta kasoo jeeda iiraan waxaan ku baaqaynaa in xabadaasi sida u dhaqsaha badan loo joojiyo xabadii ma xaliso xabadii ma keento nabad sidoo kale arintan soo laalaabatay waxaan xasuustaa labakun iyo labatoankii bilowgeedii in sidaanoo kale baaq nabadeed ay soo jeediyeen markaasdadkii siyaasiyiinta ahaa laba arin ayay baaqusoo jeediyeen oo ahadmaraadadk idagaalainay abadjoojiyaan iyo in maamulla dhioaadibwaxaadumalasa in hadana meeshii la taaganyahay oo hadana baq aan jeedinn uuyaha baaqdhahay xabad hala joojiyo in maanta oo ay dunidu nolol iyo caafimaad iyo itaalkii dhaqaalay sidii loo kobcin lahaa lagu jiro inay nasiib darro tahay inuu dagaalka noocaashee dadka ehelka ah ee inuu maanta ka dhexdhaco inay tahay fidno iyo emashaqo cusub marka waxaan ku baaqaynaa inuusan dagaalkaasi wax maslaxada iyo wax dana uhaynin walaalaha dagaalamayo ayna joojiyaan dagaalkasi e aan shuruud iyo ku xidhnayn wax layidhaahdo caatifad runtii dagaalkani ma soo kordhinhayo haba yaraatee natiijo ee kobac gelin haysa ama nolosha ama dhaqaalaha ama dadka dagaalada ka socda degmada baladweyne ee gobolka hiiraan ayaa noqday kuwa soo lalaabto zaynab maxamed aadan somaali cabal muqdisho